كون كان آدمي جوجا قفك استاكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي آت كلو لعتو هلا بودن كشه كالنت هذا كقادو دتكو وكلمان وحي كلو وانا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سو من دقيستي دتكو وكلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان بوك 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 هاو إنا لله وإنا إليه راجعون إلى هؤلاء مودي ما إلى رأي أولي ولا أركان كذي الفرير جادي كين يا للاري بوك بدنعني ده ديدي جيك قال كايا كذي ودي هوي ما كذي نيو ودي هوي ما رسمي ودي هوا حوي أشي ولا أركا كذي هذا قمت كذا كسجاي ورما ما إذا نو ديرني وهاي هتجريد قلب الله يش وجنده كفلو ورما هنا فلارتي عرك اللوجن غف والبو فلوي ورزاز ما هنا وحالي يري فرت هذا حب الفلق قاعد مارت لكن هذا ويسكر بوك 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 هاي نمودي لا هيو هو هذاي بلا يا بوك تيرا تباح سالو ما باهاني هذاي بلا يا بوك تيرا تباح سالو ما باهاني وربوكته يبلا يدو ماشي يا ساك هو برستو وقال كعيو قرح اي حبت با الله يسود دري وذاتكي وايها لقى قيليني وروذاتك الرادار دي سمدن سنايين وروذاتك بلا ياكوك الله دورتا كل ياساك يحرتي سنا اني حالة دفرين وهردان اللقو قاضي بان فيليا لما يو عاني شاقا مالك الموت ديسكو سو مرانو الموت مكايلا يا عبدن لما يهولي قيد قرح شباب قيست او بلشادو كوك هلا قايب سنتواك ki ugu horeeya dhaca dadka qaar waxay leeyeen kaas iyo wixii la joogaba in la dilo waa mudnaayeen kuwa kalena waxay leeyeen dulmiyaa lagu dilay ninkaas uu dad ma dilina waa laga gardaraayay leeyeen inta badan culimada Soomaaliyeed wadaadka hadda ka horfad way ka soo saareen waxay leeyeen diinta uu ka baxay hal dilo shabaab ma fadwadii culimada ay fulinayeen mise ayaga isu fadwaday arya adiga ama hees fadwayeen ama hees fadul sharaca ku ugu jira kullay waa fidna dhacday warha han book dual si yone han book lisi hani ka barahayen oo meeli ka bahi ilaaha ogna hariisoy horta salaado han book taad adbari gasho ka buksiiso gurbaan miya adigu war aniga waxaan idin sheegaya wadaad kala dilay ee kuwa dilayba diin isku ma hayaan marka waxa dhan waa sheedaa sheedaa ku tuntay war meel banaano dad ay joogin maxay ugu balmooyeen arya ma buga loo balama alles siyaasa lagu leedahay warnimay bookta waxa ka darna bukale nimankii weeraray wadaadka laba baabuur ayay wateen kiiko wad markoo bug yiri rag orda ah inta baabuurka degeenay gurigi galeen baabuurkii oo furay ka taagan yahay oo isagana balaay kale ku rarran tahay nin baa siriyan lagaaga hormarin inta watay gurigi silaaday haaski yarurti oo yiraahday soo baxa idin soo wareejiye maanta gaari baan haysanay markaas baa balaayadii ku rarnayd oo bislaatay hal mar bug ku tiraaday isagii yarurtiisi arya adigu inda urdo nida oo wajiga karida waxa soo dhanmugay dhacaayeen ma la joogta warnimay uu ninkaas raganimo ma dhaafina malaka moodka ka heeliyay haduu san miinaysna nagaargaas waa qaadan lahaa ilmi sarba kuwad wadan lahaa ahay jamaa markab jabay maalin baa leh markab jabay maalin baa leh gaadhe nimay hore waxaan loo yiri fagfagtaan hadii badato fulxuma la kulmay ogomugo hadii lagu faaduliyo la isma feera maanta ee farta laga jawaaba war galgacay ma ka imaad adiga barta kala hadla anigu ku furimba faruur yahayge barta kala hadla ku furimba faruur yahayge barta kala hadla ku furimba faruur yahayge warbuqta galka kale waad in ka sheegay jugta iyo bawda ka dhacda ka ogay dhaguuna ma maqlaan miya alla ilaahay nin baa fadhiisu ka soo waramay war qaraaxidii dhahay maanta kaliya 4.5 loo qaybi war yaa loo ma qaybinay ilaa hadda xaafad bay ku socdaana beenta iyo cadaalad darada iska da nimaya xil dhibaan ka musuq ma suqu ka ilaa loo shaqata xal aan loo helay xal waxaan fiirsaday dalka Ukraine la yiraahdo xil dhibaan la yiri laa loo shay horu qaateen mid walba inta qadhoob lagu soo yiri ahanta qashanka hurjuf lagu dhaxsiiyo mugahadan xil dhibaanada sidaas oo kale la yeelin xal loo heli maayo ee hal iska jiro war lamba meeli ama madaxa hoogada koowde haan koonfur galbeedo hada doorashada inteegan hadii musuq iyo maasuq la ka helo inoo saas li weereeyaan jeer
ilaa haagna nin yaal adee awl haan gurbaan haan kugu heesnaay hadana haan lacag lagu qaada miyad keenta salaado waranaga haan qashna heesane bulacada lagu rido war maanta aqalka sare waxaa la horgeey sharci lagu dhisaayo gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa marka mar dambe musuq markii doontiin musuq hadii la waayo maasuqan la weynayn war garanti daahir ee awl daahir yaasa adiga gudankaan oo kale ii dhimina musuq ii maasuq ida lama may kale yihiin jaahu ariga adiga waxa kugu dhaca musuq iyo maasuq waa qaada iyo qarsha waana mantaano hal habara isla dhashay war madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayo dhaqaalaha badda oo Kenya ka dhacay marka waxaan la yaabanahay anaga iyo Kenya waa anaga badda isku haysanay marka shirka badda looga hadlayo madaxweynuhu ka qayb galayo muxuu yahay goormaasi muranki badda aynu ka heshiinay war aad lamiyaad huruda integration iyo regional confederation iyo cooperation economic miyadan maqal ariga federation sid baa sanahay bariid iyo baastada maqaayadaha aan ka cun jirna ee waxaad sheegay war waa ilaaha bayna dowleynimay madaxweynaha Soomaaliya amirka qadar ayaana telefoonka wada hadlay war warkiin kale aan ma garanay baditaan waata war Umar Cabdirashiid badda weydi war Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah weesay maxaad uga tagtay anuu waxaan u maleeynaa badan rag ah hore ugu ceeboobay ragna inay gadaal ugu ceeboobaan baan u maleeynaa war hoysan badin ka dhateen wir ilaa bayda ku hay ilmaan naga baqta ilmaan dheer yaraa usmoolatin ariyadaha maanta xukayaha guud ee ururka saxafiyinta macallimu aashir qabtay wuxuu yiri dawladdu saxafada waa caburisa xaaladuna mahay ugu xumeeday mare wariyaal la xiray inta kalena waa la xiri rabaa nuga waa yaabanahe macallimu balaayada uu sheegayo ma muraad kale uu ka leeyahay mase walaxaa ka jira war miyuu san ogeyn inaan ku shuuqi sacuudiga ku taageernay muucabsada war dawladdu waxay soo dhaweeyday Cumar Faaruq oo ururka saxafiyinta fada isku hayaan macallimo grafin loo dhiibi ayaa waxa la yiri hogayaha saxafada hadlay marka hadee Cumar Faaruq dawladda ay taageertay macallimo inuu afka furto ay jeey ku tahay marka hore saxafadu waa inay sharciga ilaaliyaan meel kasto ay joogan birito aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo waxaan gaareynaa magaalada Baladweyn hadraawi hadii hadda ka hor uu Baladweyn u heesay aniga aanu gabyaya Baladweyn waa Baladulaamin arbi maglayda min maglayda rais wasaare aysan kaan leey amkiiso kaayd la haw yusun ku dilin waan imaanaya Baladweyn mudan raisul wasaare irkmad soomaarayda matrulka soomaarayda war baasaboorka Soomaaliya waxa la yiri shirkadii sameen jirtay muddadii ka dhamaatay marka ilaa shirkad kale laga helo dib u dhacayaa baa la yiri muddo kooban anuu la safaranaa bisha soo socota maxaan ku baxay way ugu adag taarin taas ariga amba shirkadu ha sameeyso ama cid kale ha sameeyso anigu baasaboor waxaan ka rabaa koofi warnimay hooyiga riyad ku jirtaa waana dambaysan East Africa baan ka tirsanahay urgabadkiiga waan ka tirsanahay sideen oo weyn karnaa warqadan ku safarno ore ana kama tirsanahay noo gafin hada ka tirsanay oo oromada East Africa ka tirsanahay tahay aan maad orom i tirbe waxaana haa ku dhile naga tag on ha ku dhile